Leguía la taida tawo, Eriel Casoli cantawo, Luktaida la hat katawo, la man takteda tawo, Talabadan la rayo, la fiha an la dinayo, la yanka hatro day tawo, indaha soleh day tawo, Hach basar maana dadan kuta gana soyera dakso. Wani gana albab kafuro yeyen yeri sugun yer. Bariyabat tuma ruma gunti ma furone ma hata iso gale yengot kaygi na soar so dakso, yala inaarkine. Hach basar waba la inaarka ayo kadi. Baha inaarka bas maarka la inagala soda. Sahiba day bayla soda ku soo baray yadane soo soo saaxiib naha maxaad inoogu soo kaxaysay leesiga hadda maaday waad halkan taaganay kaleeg yaa waan ku salaamay yaa naha wuxuu waa maxay oo garbay leedahay manin baa mise waa naag waa maxay wuxuu ma waa inaanu fartuun garay baa la yiraahdaa fartuun garay yaa inaad iska baray aniga Haaji Basar baa la yiraahdaa inantan waa jacaylkayga oo qaybta sarena waxba ka maqanay waxba intabaya naha kale inanta wixii la isku jeclaabo kuma yaalaan waa maxay waa gaari dhundiire waa siibane maye fudadki rabaaniga ah maynagiiba waraabayaal iska ibino waxaanu doonaa isku sheekeyno matana naaga maalinba maalinta ka dambaysay jacaylkeenii madmadow baad si galay war waa tadaba ku dhalay waa maqurro waxba male hadaba waa yee inantu aday ku afkaranaysaa ay naga diraa inu gaalada laynaan sukuuna maanta waa tay Soomaaliduna hore u tiri wax la raaja raga kuma samee waa runta waa runta baad ku leedahay haddaad saa u garanaysid maad iska reebtid markii horeba lacag isii waaye haddaan ku siiyo waad diraysaa saw maaha ha waan dirayaa nala joogi mayso Fariid lacagtu waa wixii la isku jeclaa anigu saaxiibaday bariiska ka ciideyn maayo cadkeedalay qoodha iyo xaradaaba ku ree alla caqli weynaa malaxba waa ku siinaya Soosi hortayaan kaaga waramay inantan muddo dheer baan isnaqaanay maalin baan suuqa soo daba galay oo dabeetana caruurta lama lagdootay bari oo galbeed oo bari oo galbeed muuqaalkeeda guud baan ku qancay oo misanari tan laga hadhi karimayo haddana hoos baan i shawlo raacaysaa halkaad eegtaba malaba saaran markaasaan geesaa dabarka ugu xidhan indhahadiyada ku arkaysaa aniga ima jeedaan miya hayay waa ka awrkina soo fool dhaqday ma ila socotaa waa kula socdaa laakiin qosolkaagu ka dameeraa ka liitee waa maxay sidaa waa kaftamaysaa naa heedh miyaanad saaxiibadaa u sheegin duqu marku xanaaqo inaan la afkaran keliya marka laga reebo halka birqaabku isugu yimaada mooyaane waa maxay aftayaxabay soo dhigaysaayo bakhaar afaafkii ka weyne gowstambeedkeedan si dhammaystiran u daalacanayaa lacagtaadaan ku siinayaa inaga dirkabaa xidhata taniya soo saar waayaanaa inaga diraye now anagu aan kaa yaabay qalanjo mar allaariyo markaad lacag aragtaa wuu imaanku kaa soo dhacaya hayaa inuu gabigii suba kaa cararana la arkee Haaji Basar lacagtu waa lama huraan ha tani waa wax garaday timaa sare ka yaacan inaad er khayr baan ku rajaynaynaa inaa mari xabiibi inaa mari ukaadi adeer ka ganda foorada weyn le marka tan guriga la gasho anaga maxaa noo nafa anigu inanta la sheekaysuun baan ku lahayn ma inaad iska khabaysataa baan doonay yaa baragnay naa bal kale weyn faqaynaa may yeeli mayo naa bal horta ina dhageyso xini yoola lama cariye waa ku sidee waxba igama khuseeyaan aniga arin naa bal dhageyso maya naa inaadeer maya anigu war ka qori mayo naa inaadeer lacag baan ku siinayaa iga qalle waar dhagaha froninkow naa yaa isla wareegto waa bay sii diyaarsantay naa naga soo bax lagaa bayliye ha waar yaa odayga yaraa gaadha in kale tegey naa yaa tani ma berga yarayd bay geed ka soo dhacday wallaahi nan dadi kale daalay wax kale daalinka caliye waxba hay sheegna aniga waxaad ii sheegtaba ka dhageysan maayo deekada maayo iminka hii naleeday ma jilbis xanaaqay baa ka daayaqaana adaan ku dhiibaynaa maxaad riwaada yaryar caanteynka noogula imanaysaa anaga naa yaa hamyaar heer ku dhalin ninkani wuxuu doonayaa inuu sida doona ka yeelo wariya ilaah hay iyo ummadiisa garanaya war waxaan yaa naga kaxaystaad mooday inuu bilaadan nashqadeeyey boombaladii maryaal la saaran jiray bay waagta bal afka yar cas mooyaane meel ay qof dumara uga egtahay soo saar waa taas dee waa markaan yur kuuri waadiga faray gula soo ordayay igu xuruudayaa khas hana la sheekaysan jawhara daalla ka qaadiye awalba kuguma oole may tan macaana odhan may sida war kala ma haysaa ninkow horta Haaji Basar oo xabiibi waan ka raali gelinayaa nugliyaarka xarkaa soo goostay haddana aan tamarin ilaahay waa ka balaayay qoortay noo suray dumarkuna waxba isma ogolaadaane maxaad u soo kaxaysatay haddaad saa u ogeyd waan iska reebi kari waayo furuq dil soo qaysatay ayaa kaa xiiri habla reera dhaleen baad isaga soo faadhumaysanaysaa war meelad xishoonayn marag baad meheradooda ku sii ciyaaraysaa gacal iyo Haaji Basar waa diyaad baan uga xumahay waxa ay nagu dhacay iminkan iska soo reebaya gaaraya cuumaddan sida harkayga igu lamaan waxba ha ka warwarin waan kuu soo noqonayaa kacaliya isteji naayaahe maxaad nagu baryaysaa waxan haddaad nin doonaysaa qiimo dhimis boqolkiiba kontona samee yahu gabigaaguba koryo hoos futaa urbaad u egto misaad naag daydaysaa naa soo socaa la ku awdiye xabiibi Haaji Basaro waan ku jecelahay nagaamu waxyay bilaa xishoodka ahi war bal doofaaradan doofaaradu keentay xaggay maanta iga soo raadsatay suuqaa bartankiisee la ysdhexmarayaabaan dabada rogtay maalinta dambaan arko haddaan madaxa xabad kaga dhufan waayo war sawta ka haysatay sawta halkaa la martay maaha war wuxu malaa naagba ma ahayn oo naasana way lahaydee gadhna ma arkayna may gadh way lahaydee naasanaan arkaynaaso oo niyo wuxuu daba siibnayda cidlay sidaa u qayuurnayde
ماني جو صوت هاي جنب بيناك تيك حيسة هاي هو ميانا نحن يلا هين هوي من كميان قصلا يا مسوان هذلا يا ترى محاي مك هيجس يا سديمان هاي حالا ده يزمد جنامية ما يستار وورك يا يكون شيء جاي يم بالله قلا ناك تهوى دليلية واكجا كوسينا يا وليبة دي كذا نوان عبيا أدو هاي صار نقطة سك ترى بلي شقادة مال سو قلي ولا جران شري وارد عن كو رمي حاج بس روي نكاد كان نايمك أنا جاي هنا كلام مالين دوين داو ساعة سينينك أبرز معيد وين تهاي هدو مرض سوق توينا سيدي ملعيدي قدرت كي عدن وحد كورن تنحولها يجي